kulankan oo ah mid ay si hufan u soo qaban qaabiyeen ururka haweenka qaranka ayaa waxaa looga hadlayay dabarjarida fikirka xaqjirka ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale marti sharaf gale waxayna dhammaantood si wadajir ah uga hadleen doorka ay ka qaadan karaan ciribtirka fikirka xaqjirka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. ilaahay ku abuurtay adduunka ku keenay wuxuu ku keenay inaad nabadgelyo ku noolaato, inaad deriska tixgeliso, inaad walaaltinimada ilaaliso, inaad dhigdaadin fanaaniinta iyo waxay noola hadda meesha ku sheegayeen ma loo helayaa macnaha dabdi dee dhiil ma loo helayaa looma helayo. ilaahay qur-aankiisa muxuu yihi waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaa-u jahannama, ninkii nin mumiya dila kas u dila abaalgudkiisa waa naar. fiiri annaga waaye inif diina ma jiido janna xayla ma haysto laba sow kama joogto jirkan oo i xanuunay anuga aad u julbaysay keligii ma jihaado wallaahi jaalayaal waddankeena oo gumaysi jaqaya marna jiif laydimaynay waa inaynu jihaadnaa. heeskalaa sameeyey ninkii nabad firaawo maantay taagan tahay ninkiina berri waxaan sugaynaa inay kala go-go-aan saadanba waxaan sugaynaa maamul dowladda hoose in la dhiso tuulana ay tiraado aniga tuuladan waa ka go-ay muxuu ahaa hoyadaag inay tiraado camar waa ka go-ay saasoo kale tusaalaan ma ogolaanaynaa wixii ka saari lahaa waa ururka haweenka fariinta midda xigtana macnaha macnaha riwaayadeena ay ku dubmeedna layidhin ma turjumayo qof waliba oo soomaali af soomaali bay ku baxaysay ujeedadeeda waad fahmayseen iyo meesha loo socday ujeedada laga leeyahay. riwaayadaanna ma noqon doonto riwaayaddii ugu horreysay ama ugu dambeysay ururka iyo mashruucaan hadda aan wadno ku eg ma noqonayso saddexda toddobaadyada soo socda. ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa sidaasi lamida riwaayadaanna inaan sameyno mid kaloo lamid oo kasii ballaaran weliba kasii maarkin oo dadka soo qaybgalaya kasii badan yihiin insha allahu tacaala. marka waxaan rabaa oo si gaaraan u rabaa inaan aada si gaara ugu mahadceliyo fanaaniintii kooxda waa beri oo nafruuma iyo fanaaniintii kaleeto oo macnaha horseed heegan dhammaan macnihii maanta waxay muujiyeen wax aana weligeed maarkin oo xamar aana ka dhicin laayo waayadan dambe. marka waxaan rabaa inaa taas markood aan ku dhaho aada baad u mahadsantihiin waana garaad soo qaybgeli doontaan riwaayadaha soo socda iyo ururka haweenkana wuxuu idinla taagan yahay garab iyo gacan hadii gooraale waana ku mahadsantihiin. intaa kadib macnihii xafladda iyadii macnihii yaani iloolin kooxdeenii hil dhanka kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka maama batuule sheekh axmed gaballe oo madasha soo xirtay ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda kulanka uu leeyahay bulshada sidoo kale waxa ay qaadaa dhigtay riwaayad macno badan xambaarsaneed oo madasha lagu soo bandhigay hadlaysaa xagjirnimada sida dhallinyarada loogu soo dabaalo iyo sida ugu habboon oo aan ula dagaalami karno inay tahay in xabad aan lagu xallin karin xagjirnimada. xagjirnimada waa ideolojiyad waxay u baahan tahay marka cunugaaga isagoo kula jooga oo aada u dirsatay jaamacadda oo aada u dirsatay maxaan ku dhahdaa dugsiga ayaa kii aada ku aamintay ee lacagta kaa qaadanaya wuxuu ka shaqaynayaa inuu mashruuc ka dhigto cunugaagii oo uu u gudbiyo cadow si loo soo baro si hooyadii u dilo si aabbihii u dilo si walaalkii u dilo si dalkiisa u burburiyo. marka isagoo aan kala garanaynin waxa uu dilayo iyo waxa uu u dagaalamayo waxa ay yihiin iyo mabaadiida ka dambaysa isagoo aan ogeyn. marka riwaayaddaani waa riwaayad maskax waddani ah laga soo tuujiyey waa riwaayad ay isugu tageen gabdhaha soomaaliyeed iyo wiilasha soomaaliyeed waana mid aan rabno inaan ku baraarujino bulshadeenna si ay cadowga meel uga soo wada jeestaan. sidaan ognahay waxaa ka mid a heese fara badan riwaayad maanta halka ka dhacday heesahaas waxaa ka mid a qaraxa diyaarka ah oo daboolka lagu soo saaray guryaheena dhexdooda dariiqa ma yaallo haddaad magaalada meel kasta ka marto arki maysid qarax lagu diyaarinayo jidka dhinaciis. cabdillaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv.
مقدشو.